kulankan casha sharafta ee madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa Aamina War Sheekh Maxamed Jirde ay u sameeyeen kuna maamuuseen wafdiga ka socday dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya gurmadka abaaraha ee dalka ka jira ayaa ka qabsomay qasriga madaxtooyada Soomaaliland kaasoo madaxweynaha Soomaaliland ay kala qayb galeen madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee kulmaya ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi xubna ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay kulankaasi casuumaddan uu madaxweynaha Soomaaliland u sameeyay waftigan ka socday dalka Soomaaliya ayaa ka koobnaa 12 xubnood oo isugu jiray salaadiin, culimo awdiin, ganacsato, haween iyo ururada bulshada rayidka ee ka jira dalka Soomaaliya kuwaasoo deeq lacageed oo dhan $500,000 kaga qayb qaatay xaaladda abaaraha. Sheikh Hassan Cabdi Salaan ayaa waftigaasi dareensiiyay dalka Soomaaliland iyo dimuqraadiyadda guunka ee ka hana qaaday isagoo tusaale u soo qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Siilanyo oo waftigaasi u sheegay inuu 8 cod uu kaga tagay doorasho uu tartamayay madaxtinimada dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed ayaa ugu horeen halkaasi ka hadlay. Farxaddaas ay noo tahay runtii inaanu runtii ku soo dhaweyno oo aynu madaxweynaha hortiisa maamuuska u sareeyay ee lisu sameeyo aynu ku sameynayna. Waxaan rajaynayaa waxay kala kulmeen dalka Soomaaliland dhibaatadii ay ka maqleen ambay ka arkeen shaashadaha TV-yada caalamiga ama maxalliga ah runtii ay aad iyo aad ula yaabeen, iyadoo ay dhinac ka tahay dadkay ku arkeen dad maata ay ka soo murugoodeen baahida taalla meeshaas iyo dhibaatada haysata. Xubno kala duwan oo ku hadlaya magaca waftigaasi ayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland iyo shacabka Soomaalilandba uga mahad celiyay sida ay dalka ugu soo dhaweeyeen waxaanay ku hambalyeeyeen nabadgelyada buuxda iyo dimuqraadiyadda la taaban karo ee dalka Soomaaliland ka jirta. Waxaa kaloon rabnaa inaan ku ammaano Soomaaliland ama dowladda Soomaaliland dad tashaday oo runtii wanaag ku heshiiyey shacabka ru'aasadiisa hadday tahay iyo hadday dowladda tahay madaxweynuhu u sareeyo, intaba dad wanaaga u socda xaggiisa oo maaragtay istaraatiijiyad fiican helay inay yihiin ayadana waa ku ammaanaynaa. Annaguna waxaan isku dayaynaa biidnillaahi kariin inaan ra'yi ka qaadano meeshaan risaale kala tagno. Waxaan idinku hambalyeyn waan xaggaana ku oga inta markaan arkeen qumaanti igu muuqatay midnimada idinka muuqata. Hadday noqon lahayd madaxdii dowladda, dhaqankii, culimada diinkii, ganacsatadii, qaybihii sharaa'ixu shacbi, qaybihii dhan ee shacabka oo far keliya, waxaad ku guuleysateen waa taas. Waxaad amniga ku hesheen, waxyaalaha aad ku guuleysateen waxaa kamid a saan maqashiisnahay aana ku qanacsanahay. Amniga oon lagu hadlaynin oo ciidan keliya aan lagu hadlaynin, shacbigii iyo ciidankiiba si isku mid ah ay u shaqaynayaan oo damiir wadaninimo ay muujinayaan. Qofkii soo gala waa in la dabagalo, la sheego, ciidanka loo geeyo walaalahay Soomaaliland, taasna waan ku ammaanayaa. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland, ayaa codar ku sheegay in kala go'a Soomaaliland iyo Soomaaliya aanu macnaheedu ahayn in dowladda Soomaaliland iyo shacbigeedu ay nacab tahay dalka Soomaaliya. Soomaalinimada cuqdad kama qabno walaalayaal. Soomaalinimadu maaha wax salka ku haya siyaasad, dal la wadaago iyo dowlad la wada yeesho. Waa wax ka gudweyn. Soomaalinimadu waa qowmiyad iyo isir iyo af lagu hadlo. Haddii Soomaali wax la kala tagtay oo qaran Soomaaliyeed jiray 25 sano ka hor aynu dal ahayn, isku dowlada, isku xuduuda, dhibaato badan Soomaali dhex martay inu kala tashanay oo wax gaara aanu samaysanay, macnaheedu maaha nacayb iyo cuqdad iyo colaad na galay. Laakiin dan baanu bidnay waxaa maanta aanu ititiibsanay ee aan noogu timaadeen. Waxa weeye walaalayaal, way noo kala suntatay. Waxaanu bulsho bisil oo dhib badan soo martay. Markaa walaalayaal, halkana colaad iyo ciil qab ma yaalo, dad walaalaabayna. Laakiin dee waanu kala tashanay,
وينو كلات شنو ولا عليه مدحونا جمهوريه الصومالي لان مدن احمد محمد محمود سلانيا اي وفتيغاس اوغ مهد عليي دوركا اي كعيارين حالده اباريده كجيرت الصومالي لان جمهوريه الصومالي لان اي صوماليانا اي هين لبدل او جارا وديا شرفت له ولا يا مرتي نوغي عادي عاد بالي سو دورينا عاد بالي كوم مهد علينا سيده غرمدكا عاد كسو قبق شير اباراها إن شاء الله تعالى إلى واحد يجينا إلى هو دبتة لما يقرأ المركز تيري شوقنه آدي آد بالكم هذا نصير شرفت قيمة على آد مر بالجور متكأو سوق بقشان تدور على ورثة الله شيء عن كلا قرانه لكن تدور كيرة ورش قيري أسوق أيرونا هاي تاسا وحنا ترسا وحنا ينوع أنا سكور قبلنه أنا سكورنه أنا إله لك عشرنه أنا ورش قيتنا إلى لنا آدي آد بالمس مدحونا سومالان ايا وفتيغا سوكوما موسي هذي ذا كالدوان هالكا اي مروضا مدحونا جمهوريادا سومالان اي يدونا اي هذي ذا قدون سيسي حبني هاوينكا اي وفتيغا سيلا سعودي دولادا سومالان ايا شعبي قيادا ايا دالكا سوماليا اوغور مدي ماركي ابارتو اي كودو فتاي سندكو ماركو اها لابدي كون ايا كوبيا طبانكي iyadoo xukuumadda Soomaaliland iyo shacabkeedu ay dalka Soomaaliya waqtigaasi ay u muujiyeen gargaar bini'aadamnimo isla markaana ay doorkooda ka ciyaareen xaaladii abaareed ee waqtigaasi ka taagnayd dalka Soomaaliya Ahmed Saki Daair Hassan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishanka qaranka Soomaaliland qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa